waa kuma sargaalka muhiimka ah ciidamada israa'iil halkaasi loogu dilay kaas oo bilowgii ay sheegeen inuu dhaawacmay laakiin xogta la qariyey ee ku saabsan geerida sargaalkaas xubnaha kale ee halkaasi xamaas ay ku dileen guusha muhiimkaa oo xamaas ay gaareen ciidamada israa'iil tirada dadki ugu badnaa oo cisbitaalka ay ka xireen iyo kuwa ay dileen waan eegi doonaa macluumaad ayaa qodobkaasi kasoo kordhay waalneginaaxogta usaabsan amarka israiil ay soo saartay ee lagu amrayo dadka deegaanka inay agagaarka cisbitaalka isaga guuraan waa maxay ujeedada ay ka leeyihiin arintan oo dhaadamar ale minqoibaena aadbaumadata waxaa kordhaya kasaaraha soo gaaray dadka shacabka ah ee falastiiniyiinta ee ku sugnaa cisbitaalka iyo hareerihiisa waxay dadkaas waxyeelada ugu badana kasoo gaartay rasaastii ay ciidamada israiila ridayeen iyo gantaalada lagu garaacay xaafado dhowra oaaaaatirsabmaanta ciidamada iraal waxay soo saareen amar ah in dadka shacabka ah gebi ahaanba isaga guuraan hareeraha cisbitaalk waxayiadeen anaga halkan waxbaan ku tuhmaynaa waa inay isaga guuraan dadka acabkaaeelt marka waxaa halkaa kaaga cadaanaysa inay doonayaan mar kale dhibaataynta dadka shacabka ah iyo halkii gabaadka ay ka dhiganayeen dadka shacabka iyo dadkii daawaad qaba akii lagu daawnay aamalawareega o guud agaign aaibatda dadkaacab lag hayo aaday sii kordhaaan iyadoo dadkaacab aadeg aiga marale loga daawaobaxa aumaad aaba in sargaal muhiim u ahaa ciidamada israal in lagu dilay isbitaalkan agagaarkiisa سرقال كان وحال الشيغي إنه دلين حوغا جيس كعابين تايا فلسطينيين تا سيدان برنامجي دي نيهور إذن كوغولو وداغينا اسبيتال كامركي عيدة مادة إسرائيل اي دمعين إنه يقودها أقلان وحيد دقال حوغان اي كلاك كل مين حوغا جيس كعابين دقال كاس وحال الشيغي إنه عيدة بادان كودلين دي كود ديلين قوطة دا عيس دينا القسام سيدو كلا مقاومة دا وحال الشيغي نهال كاس اي كودا وعين أسكر كلام. بلو جيد دقال كشالين وحيد هادين إسرائيل أنه هال أسكريا إنه غد دا وعمي لما تكلنا نمسو كارين لكن شيء كذا

ninkaan magaciisa waxaa lagu sheegay sabiian hayaan wuxuu ahaa konton iyo ko sana jir waxaa lagu dilay dagaalkii shalay xogaga iska cabinta ee falastiniynta ayaana halkan ku qaariji waan ninka sawirkiisaad arkaysaan ee ogyaalaha balaga ama madoga xirai wuxuu ka mid aaa araakiishii ciidamada isral ee ka holgelaya agagaarka isbitaalka bilowgii markii qabta ay dhacdayla waa

qoyskana ay yiraahdaan anaga waxaan u baahannahay ninkii sargaalka ahaa kadibna lagu yiri waa dhintay waxnku dhintay isbitaalka marka bilowgii dagaalka iyaba xamaas waxaa la yiri iyaga ayaaba rasaastii kululayd la helay ninkan goobta ayuuna ku dhintay warar kale waxay sheegayaan in saraakiil kale oo ciidamada israaiil ka tirsan oo milatariga waliba ka mid ahaa inay goobta ku dhinteen nin magaciisa lagu sheegay matan fenogradof oo labaatan sano jir ahaa iyo saraakiil kale oo ciidanka ka tirsanaa gaar ahaan gutada sagaal boqolodoiyo labaad ayaa lagu waramayaa in cusbitaala a ku dhinteen maadaama iyagaa ahayen kuwii shalay weerarka ku qaaday cusbitaalka ikastoora aiagaabsas aana ta badelkeeda waxaa maanta sheegteen in sieean ruux kudhawaad ay ku dileen cusbitaalwlibotnayyiaadbbo sbitaa usugaaaway kyste أو أيقى أيها حبسك الرجال ورياشي يحبنا كلا أيها كم ذهب وتدب يسدينا القسام شالد و وآستين نذكان وحيرة ذين واحد دون إنسان كم كم فلنا إنسان جدها عسبتال كصوب تعبتال كمل كصوب أيها الشيء كذا يكدعده ولا يسقهي سي معه لي إن بذا أيها الجار كعسبتال كالجودة قال لما يجي شالد ذاك عسبتال ككوجري وذن وحاء كم ذهب فايق المبحوح نكالجو نوحنا للشجع إن, إن حيدا مذ إسرائيل باله جد قال كمان أي توكتين

aaneegn markasheekadakalekuaaba dinacaanagabeed daantagalbeed sral waxaay leeyiinwaxaan ka baadigoobaynaa godad ay leeyihiin xogaga iskacaabinta ee falastninta sida u baahiye wargeeska iyo docood axronooth lagu magacaabo ciidamada israaiil waxaa la sheegay inay sameeyeen koox kooxdaasoo ka shaqeynaysa baadigoobka godad ay sheegeen inay ku tuhmayaan dhinaca daanta galbeed inay ku yaalaan

iyaga oo gacanka sinai sii mara ayaa halkaasa ka gudbeenwat adaeen marka hada waxay taaganyihiin dhinaca daanta galbeed godad ayaa ku yaala godkaas ayabadigoobaa ysaahaarinta mar waxaa lagu waramaya in sheekadan ay qeyb a ka yiiin araakil katirsa haada sirdoonka ee ra wgqbyn dadka deegaanka iyo xubno si gaar ahaaneed loo tababaray ciidanka milatariga israaiil ee sida gaarka u tababaran ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaya qorshahan daanta galbeedna waa meesha ugu badan oo maxaabiist tira badan ay ka xireen israaiil sidoo kale xoga aan helen waxay sheegayaan in cutubyo ka tirsan injineerada israaiil ay qayba ka yihiin qorshahan sirdoonka ee dad arimaha rayidka si weyn ugu takasusay iyo qayb qaabilsan baaritaanada sida lagu yira warbixintan oo uu daabacay wargeeska iyo dacood axranood marka waxay leeyihiin halkaas anaga uma bogin

وحسيده كل هذا الشيء دجان كأجبرنا أيتهم يعني إنه يا هيد دجان كلقوم جابوا بعد حفر كان واحد وكثير سينه أجارك تل كارم دجان هذا كويلة تل كارم نوادنا عدانت قبل بعد سيدان مرة بذن يدين شئه مركو حليله هل كهس أما يعني هل كان وحيله ذن وحن كمقلنا دوقة جدال لقديو أو دسم ياشي أجارك الدال ويران

xutiyiinta dalka yemana waxay soo saareen macluumaad ku saabsan in magaalada lagu magacaabo um al rashrash oo loo yaqaano eilad oo koonfurta dhulka falastiiniyinta aymaanta gantaala balastig ah ku weerareen gantaaladaasoo aysheegeen ina magaalada ayku dhaceen kuna bartilmaameysadeen fariisimo ciidamada isralay lahaayeen waxayiadeen gantaalkii aanka tuurnay yeman sidii aanu qorshayna ayuuba ku gaaray magaalada eilad

iyadoo shalay ugu dambeysay wariyaashii telefishinka aljaziira taasoo ka dhigaysa in ka badan lixdan wariye in tan iyo dagaalka markii uu bilowday lagu xiray magaalada khaza macluumaadyadaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn wax kasta oo kasoo kordha guud ahaan gobolka barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah aadbaad umahadsantahay nabadgelyo